iyadoo maalmihii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay kormeer indha-indhayna ku soo marayeen magaalooyinka ku yaal Soomaaliland ee laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga islamarkaasina soo gaadhay magaalada Buurama maalintii shalay ahayd ayaa waxa ay maanta kulan kula qaateen xarunta dowladda hoose ee magaalada Buurama maamulka dowladda hoose ee Buurama kulankaasi oo lagu qiimeynayay sidii ay u fuleen mashaariicda JPLG-ga ee lagu hormariyo magaalooyinka Soomaaliland waxaana kulankani ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu maamulayay degmada Buurama maayorka magaalada Buurama maxamed axmed warsame waxaan xilka la wareegay 7-kii juun maantana waxaa laga joogaa 5 bilood iyo 22 cisho muddadaasi waxyaabo fara badan baa noo hirgalay insha allah waxaan overview-di ka siin doonaa bal waxyaabaha noo qabsoomay marka aan ku horeeyo qaybta dakhliga oo kale mudan madaxweyne laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii dowladda hoose dakhliga ay filaysay wuxuu ahaa 13 bilyan actual revenue ama dakhligana soo galay ee la gaaray degmada wuxuu ahaa 16 bilyan buu ahaa sanadkii ku xigay oo ah 2020-kii oo daraska miisaaniyadda dowladda hoose uu ku shaqaynaysay wuxuu ahaa 20 bilyan 306 milyan isla sanadkaasi dakhliga la gaaray wuxuu ahaa ina soo galay taasi waxay keenaysaa inaan doonayno sanadka dambe in hal guri oo bilaa ardiyadii aanu magaalada ku oolin aanu GBC cusub aan imika soo iibinay waxaan doonaynaa inaan coordinatorska qaadno oo qofka cashuurta soo qaadaya uu coordinateka uu hago oo uu tegi karo guri kasta 400 shaqaalaha dowladda hoose u shaqeeya sidoo kale waxa iyaguna halkaasi adarka iska daba qaatay wasiirada wasaaradoogu ay la shaqaynta la leeyihiin mashruuca JPLG-ga waxaana ay sheegeen waxaan u soconaa waa horumar horumarkuna wuxuu u baahan yahay 3 shay oo aasaasiya waxaan ugu horeeya hoggaan haddii hoggaan sax la helo horumarka waa la gaari karaa qodobka labaad uu baahan yahay waa qorshe haddii qorshe macquula oo muxuu ahaa halka uu ka dhaqaaqayo iyo meesha uu gaarayo caddahay la helana uu hirgeli karaa tamaanta loo joogo oo isla xisaabtan iyo isdaba socod iyo in shacabka iyo dowladduba soo isweydiyaanna oo qodobka saddexaad aan isla haysana qayb uu ka noqonayaa in la gaadho horumarka marka saddexdiiba maanta waxaan rumaynayaa howlkan way ku kulmeen marka keliya waxaan odhanayaa maamul daadejin fiican baa ayuu mashruucani inoo bilaabo ina tusay laakiin ujeedada mashruucani waxa weeyaan inuu wadada inoo furu ina tusa dee maamul daadejinta sida loo sameeyo laakiin aynu samaysano dee mid aynana ku leenay oo aynu ballaadhsano oo aynu hoos u sii daadejino had iyo shareecada marka laga hadlayo maamul daadejinta ama marka laga hadlayo maaragtay resource distribution gobollada laga soo hadlaa marka haddana resourceku gobolkii marka la keeno caasimada gobolka ma dhaafo imika awdal buu nidu doodayaa awdalo awdal Buurama bay ku dambeynaysaa haddana mashruucan JBL sheegu wax kale uma korinayo aan ka ahayn inaynu tababar ku qaadano sida aynu inagu isu maamuli lahayn cashuurteena sidii aynu u urursan lahayn horumarkeena sidii aynu uga tashan lahayn maalin walba waxaynu qaban karnona aynu qabanno aniga waxay la tahay sida muuqataa in aynu wadadii aynu cagta saaray JBL-ga markii la bilaabay waxaa lagu bilaabay Berbere iyo Buurame waa ka mid ah waxaan ku sheegay waxa gashay sanadka waanka gashay markii la qiimeeyay intii ka dambeysay laakiin waanka dami geli jirtay dhowr tim qasano marka insha Allah bal waxaan rajaynaynaa in sanadkan laga bilaabo tiimkiina ina wax badan hadii la helayna gashaa ma rajaynaynaa oo wax badan qabataan kabka si ugu talagalay waxaan wada gelinay horumarkana aad baa ugu mahadsantihiin waayo qofka dakhli soo saara kale uma baahnay kabkaba oo qofka dakhli soo baxo kaba uma baahnayo kabku wuxuu buu noqonayaa un horumar buu gelin karayaa iyo lacag isin kalaba annagu hadii goor hadaan nahay maamulka JBLT oo madaxweyne ku xigeen ku noogu madaxayay in aanu degmooyinka kala talino waxyaabaha ay ku horumarayaan aanu kula talino aanu la taliyaalo kala u noqonay waxa weeye runtii in waxa aanu idin oran lahayn imika in waa ogtiino JBLT-gi wax fiican baa ka gaadhay JBLT-gana marka la qiimeynayo wuxuu leeyahay performance criteria
JBLT ga mashaariicdiisa lagu qiimeeyo ka walaydu ku qiimeen doonaa wixii markii sanadkan ka dambeeya idinkuna aad iyo aad baa ula qabsan doontaan maadaama lixdii bilood baa qabsateen sanadka dambe waxaan doonaa in aanu habkii qiimeynta sanadlaha in laba sano laba goor laga dhigo sanadkii kabadi waxa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici oo isagu ah mas'uulka ugu sarreeya mashruuca JBLG isla markaasina u yimid boorama qiimeynta waxaana uu sheegay maamulka digital waa distoorti oo distoorkan aan dhigaya in maamulka hoos loo daadejiyo oo adeegyada hoos loo dhaadhiciyo si cid kasta oo qad ee martay wadanka ku noolahay u heshaan adeegii u baahnaayeenoo gobol laga degmo laga gaarsiiyo ilaa tuulo laga gaarsiiyo intii isbed ay maamulka adeeg la qaatay siyaasadana isbedelku waa ka muuqda maanta xukuumaddu walaysu ma ka dhaadhacay wax dhibaato ay ku qabtaa inay maamulka daadejiso xukuumadda dhexe oo ay u soo daadisay dowladda deegaanadu soo dhaadheeso si kasta oo xaalku yahay markii kulankaasi soo dhamaaday ayaa wafdiga uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici waxa uu kormeer indhaha ku sameeyay goobaha kala duwan ee ka hirgaleen mashaariicda JBLG iyadoo sidoo kalena madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wafdigiisu ay soo kormeereen halka uu marayo mashruuca lagu ballaarinayo magaalada Buurama ee loo yaqaano Master Plan kaasi oo ay anta ku hayso wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeyntu waxaana xusid mudan in madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu maanta ku dhawaaqay in la joojiyo dhismayaasha laga wado ama laga dhisi doono goobaha laga hirgelinayo mashruuca master planka oo uu sheegay inuu yahay mid muhiim u ah horumarka iyo ballaarinta magaalada Buurama maxamed cabdullaahi dabshid magaalada Buurama